لما شيخ أبو عبوي تيلا وليه كل مسلم تي متكم إذا هو قال يشتغل أبو عبوي تيلا diyaarad nooca xamuulka ayaa shil ku gashay magaalada Ceel Barde ee gobolka Bakool sida ay inoo xaqiijiyeen il wareedyo ku sugan waaxiga garoonka degmadaasi hase ahaatee wararka ayaa inta ku daraya in duuliyihii diyaaradda uu geeriyooday sidoo kalena waxaa dhaawac laba qof oo shaqaalaha diyaaradda ka mid ahaa maareeyaha garoonka Ceel Barde Cabdi Fataax Geesane oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shilka diyaaradeed uu ka dhashay kadib markii mid ka mid ah taayirrada diyaaradda uu baxay xilli diyaaraddana ay gashay dhisme u dhow garoonka balse sawirro laga soo qaaday diyaaradda ayaa muujinaya burbur xoogan oo ka soo gaaray qaybta hore ee diyaaradda oo ah halka uu saarnaa bayloodka geeriyooday diyaaradda shilka gashay ayaa barqanimadii maanta ka duushay garoonka Aadan Cade ee magaalada Muqdisho waxaana saarnaa afar ruux oo ka mid ahaa shaqaalaha qaramada midoobe gaar ahaan kuwa WFB kuwaas oo siday gargaar bilowgii bishan ee sanadka cusub 2024 ayay ahayd markii diyaarad ay leedahay qaramada midoobe ay ka degtay deegaan ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab kaas oo ku yaalla gobolka Galgaduud kadib markii la sheegay in diyaaradda ay cilad ku timid Abdulqadir Maxamed CBA Muqdisho